gudoomiyaha dhalinyarada gobolka hiiraan faarax cabdi cali faarax diir ayaa maanta ka hadlay fatahada webiga shabeelle ee dhexmara magaalada beledweyne kaasoo dhibaato badan u geystay dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada beledweyne sidoo kale wuxuu ka hadlay dhibaatada haysagaanka ceeb jaal islamarkaana dhibaatada baahsan ee halkaasi ku hayso sidoo kale wuxuu baaqu diray dadka soomaaliyeed si ay u caawiyaan dadka barakacayaasha ee ku dhibaataysan deegaanka ceeb jaalle anigoo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka hiiraan runtii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad u dhibaato badan oo haysata ummadda reer beledweyne runtii waad arkaysaan fatahaada iyo masiibada ka dhacday magaalada beledweyne iyo tuulooyinka ku hareeraysan runtii ilaahay baa keenay masiibada laakiin markii ay masiibo dhacdo in ilaahay loo noqdo ummadda muslimiinta ah isku kaalmeeyaan laysku maciino ayaa wanaagsan beledweyne waxay noqotay maxaad ii waddaa ii dhiib aniga anaa qaybinaa aniga isoomar anigaa ku fiican aniga ii badi ayay noqotay sidaasna waa laga fogaasho waa laga fiican yahay markay dhibaato dhacdo dadka ama dowlad sheeganayo ama dadka yacnii ilaahay wax siiyey ayaa loo baahan yahay inay dadka dhibaatoobay dan yarta awalna ahaa haddana masiibo ay ugu darsoontay qoraxda iyo kanaacada iyo roobka iyo dhaxanta iyo cidlada iyo gaajada ay isku haysiyo xanuunka inay u damqadaan ayaa loo baahan yahay waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan leeyahay haddii hadhow doorasho state ay imaato oo maamul goboleedka hirshabeello hadda jiro waqtigiisa dhammaado dowladda federaalka madaxay soo dirin doonaan ama madaxda ugu sareysa imaan doonto beledweyne ma nabad baa beerluloy ma nabad baa hiiraanay ma nabad baa ayaa la dhihi doonaa laakiin hiiraan hadday u baahan tahay hiil beledweyne hadda u baahan yahay dadka in la garab qabto ilaahay baa tala ku filan maamul goboleed hirshabeelle waxaan leeyahay ummaddan shilin soomaaliga ka dhacay dhibaataysan ayagoo dan yara waxba haysan shaqalaana jirto dhibaata jirto fatahaad iyo qax iyo dhibaato ugu sii darsoonta canshuuraan rabnaa canshuuraan la aruurina in madaxda ugu sarreysay markasta u timaado ama kuwa joogo ay dhahaan ayadana waa dhibaato maamulka gobolka hiiraan iyo kuwa degmada oo ilaa iyo hadda fatahaadihii meelaha u dhadhowo biyaha ka goosteen inay isku sawiraan moogii bulshada dhibaatooday oo ama tuulo jirto ama magaalada cerfaheeda jirto aanan u tegin oo aanan dhibaatada la qaybsan oo ma aqaano ilaa hadda waxay sugayaan ma aqaano wax loo soo dhiibo iyo wax lasoo diro ay sugayaan umalayna waxaan leeyahay ilaahay halaga cabsado haddii ummadda aan wax loo qaban karin halhor dhaafo haddii ummadda wax loo qabanayana waa mudan tahay maantay maalinay ka daran tahay maleh ummadda wax loo qabto biri canshuura la weydiin doonaa haddii biri canshuur la weydiinaa dadku siay biri canshuur idiinsayaan hadda kasbada roob ahaayo gaaj ahayso kulayl ahaayo xanuun ahaayo cid la hayso dhibaato nooc kastay leedahay oo bini aadan qabsalahaya haysato aniga qaramada midoobay ma lihi hay-adahana ma lihi fulaanna ma lihi hay-ad wixii loo soo dhiibo ama ay soo hesho ayay dhiibtaa ilaa hadda biyo dhaamin basaa socoto hay-ad ayaa dhiibi hayso waa waxa keliya hadda la sheegi karo oo ummadda loo qabtay wax kale dadka fatahaadda saamaysay oo bannaanada jiifo oo dhibaataysan ama wax siiyey ama wax la qaybsaday ama xanuunka la qaybsaday ma jiraan maamulkiina meel ku oodan yihiin ummaddii kale oo dhibaatada gaartayna waryaa noo soo socday ku hayaan ilaahay dadkaas culayskaa ka qaado ciraabta ha ka qaado inkastoo inay jireen dadka dhibaataysan cid ilaa iyo haatan wax u qabataa Shariif Cabdi Maxamed, wararkii Star, magaalada Beledweyne.